ficid ah oo weli ku hoobanaya magaaladaasi laascaanood bartilomeedyo dhowr ah ayayna sameynayaan ciidamada somalilan maraykankuna waxa uu bilaabay howlgal uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo kumanaan kamid a soo galootii wadankaasi si wa sharcidaraha ku galay wadamo badan oo dunida ayaana la geyn doonaa dadkaasi oo halkaas ayaa lagu dhageysan doonaa doodahooda ku aadan in maraykanka ay ka helaan dibu dejin iyo in kale soomaali fara badan oo wadankaasi ku galay qaaba sharci dara ah bilihii lasoo dhaafay ayaa xilligan warwar badan dareemaya waxaana guud ahaan aneegi doonaa xogahaasi ku aadan guud ahaan maraykanka wararka uu soo saaray iyo weliba meelaha la filayo inuu geeyo wadankaasi maraykanka dadka xilligan sida sharcidaradaa ku dhex jooga wadankaasi maraykanka qodobadaasi o qodobo kaloo faahfaasan o etoobiya ay kujirta ayaan soo qaadan doonaa saaxibayaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada laas <muchos> xaanood ee xarunta gobolka soolaya waxay sheegayaan in ciidamada khaatumo aama kuwa deegaanka ay ku sugan gudaha magaalada laas xaanood inay soo rideen caawaah dhowr diyaaradood oo kuwa kaligood iswadaha ama guud ahaan loo yaqaano dharooniska kuwaasi oo dul hayhaabayy magaaladaasi laascaanood waxaanaay sheegeen ciidamada deegaanku inay ahaayeen kuwo u basaasayey somalilan waxaana ay sheegeen inay guud ahaan soo rideen howlgal baladan oo ay sameeyeen ciidamada khaatumo ee gudaha magaaladaasi laascaanood kusugan saacadihii lasoo dhaafay magaalada laascaanood waxaa ku hoobanayay madaafiic culus iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo ciidamada somalilan ay ku bartalaameysanayeen goobo dhowra oo kuyaala magaaladalso halkaasi oo ay sheegeen ciidamada somalilan in kooxo argagixisaa ay isku urursanayeen balse waxa ay caawa soo bandhigeen ciidamada khaatumo ee gudaha magaalada laasacaanood ku sugan diyaaradahaasi oo ay sheegeen in ay soo rideen islamarkaanaah ay somalilan u adeegsanaysay dagaalka magaalada laascaanood ay guud ahaan ka wada iyo weliba duqeymaha ay ka sameyneyso magaaladaasi laascaanood maaha markii ugu horeysay ee diyaarado noocan oo kaleah ay soo ridaan ciidamada deegaanka ee magaalada laascaanood waxaan horey lo ogaa inay soo rideen dhowr diyaaradood oo somalilan ay usoo dirtay gudaha magaaladaasi laascaanood si ay xogo uga soo ururiyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada gudaha magaalada ku sugan waana markii labaad ee lasoo ridayo diyaaradahaasii nooca waxbasaasa ah ee somalilan ay adeegsanayso somalilan ayaa ku doodaysa in xiligan magaalada laascaanood ay noqonayso meel ay isku urursadaan kooxo argagixisaha kuwaasi oo khatar weyn gelin karaya guud ahaan deegaanada kale ee somalilan magaalooyinka waaweyn ee somalilan oo ay somalilan ka cabsi qabto in weerara argagixisu ay ka dhici karayaan marka laeego qaabka haatan looga abaabulayo gudaha magaaladaasi laascaanood weeraradaasi dhanka argagixisada waa sida ay somalilan hadalka u dhigayso ama guud ahaan ay sheeganayse halka dadka deegaankuna ay sheegeen in xilligan wax argagixiso ah aanay ku sugnayn gudaha magaalada laascaanood cidda halkaasi ku sugan ay tahay dadkii deegaanka iyo weliba dad taageeraya oo doonaya in ay somalilan iska fogeeyaan ama guud ahaan maamulka somalilan ay iska dulqaadaan sikastoo xaalku ahaadaba weli labada dhinac waxay kala taaganyihiin riya rislamarkaan ah dagaal ayaa loo balansanyaawaaansaacadaiiubka sdinaa isu adeegsanayaan dureedka magaaladasi laasaanood waxaana caadi ka noqday guud ahaan magaaladasi laasaanood in la maqlo hubka culs iyo wliba madaafiicdaay isu adeegsanayaan labada dina ma jiro wax dagaal oo toosoo dhexmaraya labada dhinac tanyo dhowr todobaad kahor balse waxaa la maqlaya madaaficda

warbixinno ku aadan in magaalada laascaanood gudaheeda ay joogaan kooxo argagixisoa ayna wax tallaabaa ka qaadin ciidamada somalilan ee duleedka magaaladaasi laascaanood ku sugan lama hayo waxjawaaba oo rasmi ah oo kasoo baxday dhanka somalilan oo arimahaasi ka jawaabaysa balse waa su-aale kadhex guuxaya dad fara badan oo soomaaliyeed ilaaiyo haatana isweydiinaya sababta dagaalka magaalada laascaanood uu usii noqonayo mid xarkaha sii goosta oo waqti dheer sii qaadanaya

dunida iyo weliba qaramada midoobay oo taageeraysa sida la sheegay islamarkaana guud ahaan ku taageereysa in dadaalkaasi nabadeed ay wadaan oo labada dhinac ay gogol nabadeed isugu keenaan islamarkaana ay halkaasi ku wada hadashiisiiyaan odayaashu haatan waxay kusugan yihiin magaalada hargeysa waxaana halkaasi kulamo kala duwan ay kula lahaayeen odayaasha dhaqanka ee somalilan iyo weliba qeybo kamid a xukuumada somalilan oo halkaasi ay ku wada hadleen waxaan la filayaa inay usoo jehaystaan dhanka deegaanka oog oo ku yaala guud ahaan dhanka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ee xiisadu ay ka taagantahay waa tahay haatan anegno wadanka maraykanka bilihii lasoo dhaafay waxaa galay malaayiin kamid ah dad muhaajiriin ah oo wadankaasi gaaay islamarkaana wadamokala duanayimdsomalidaaykamida dadkawadankaastahiibailamaraanumanaan somaalimagangelyao daaiodawwsuamarylb jawaabta ay ka bixin doonto guud ahaan safarkaasdeer iyowliba magangelyadoonkaasi ay dhowrka wadan kusii mareen islamarkan ay ku gaaeen wadankaasimarakn balse waxaa soo baxaya warar badan oo warwar iyo cabsi badan ku abuuray dadka soomaaliyeed ee guud ahaan dhibaatada faraha badan umaray sidii a wadankaasi maraykanka ugaai lahaynilamaraanayasnolousubgbiaabardawanqorshe in xarumo cusub kafurto dalakatirsanltarxarumaha loo qorsheeyey dadka soogalootiga ayaa laga furayaa wadamada colombia iyo guatemala taasoo qeybka ah dadaalada lagu dhimayo soogalootiga aan sharciga lahayn tirada masaafurinta kuwa aan loo ogoleyn inay ku sugnaadaan maraykanka ayaa sidoo kale lagu wadaa in la laba jibaaro xarumaha habeynta waxaay ogolaan doonaan codsadayaasha guulaysta inay si sharci ah ay kusoo galaan maraykanka oo ay wanaajiyaan hilitaankooda gargaar sida habeyn dibudejin qaxoonti iyo weliba dibumideynta qoysaska kala raagay inta udhexaysa shan kun ilaa iyo lix kun oo qof ayaa la filaya in laga baaraandego bishii laakiin tani waa la kordhin doonaa sbain iyo kanada ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay qaataan tiro kamid ah kuwa codsanaya saraakiisha maraykanka ayaa khamiistii sidoo kale shaaca ka qaaday qorshayaasha lagu laba jibaarayay tirada duulimaadyada masaafurinta ee dalalka qaar kuwa isku dayaya inay si sharci darraa dhinaca badda uga gaaraan ameerika ayaa sidoo kale loo oggolaan doonin sii deynta guud ahaan lagu magacaabo sii deyn sharafeedka taasoo u oggolanaysa in uu qofku si ku meel gaadh ah uuugu noolaado ama guud ahaan uu dhex joogo waddankaasi maraykanka madaxweynaha wadanka mareykanka jo biden ayaa cadaadis xooggan lagu saaray sidii waxuga qaban lahaa tirada badan ee muhaajiriinta ah ee aan sharciga lahayn ee lagu guud ahaan lagu soo deynaya wadankaasi maraykanka islamarkaana kasoo gudbaya xadka maraykanka iyo mexico ilaa iyo laba boqol kun oo muhaajiriin ah oo aan sharciyeysnayn ayaa isku dayaya inay galaan maraykanka bishiiba sidaa ay muujinayaan xogta ugu dambeysa ee ay soo saartay dowlada wadankaasi mareykanka akhearta sharafta leh hwada nagala socoto wuu taniya kulanti dambe nabadgely